بسم الله الرحمن الرحيم والدار على سو وعرب عائنا سكو ونقع الله ورحاني نحنح أنا مغلي وحاوي رقم محمد عبد الله فرماجو أيا وحي قراء عيان أي لحلين يا أضيال يا رقبي رقاتيال وبيش أعطونا شيء وحي من أهلا وريقيا وركو الدعاية دها جسكو دركي كسر أزناكو الشعيلك يحكو الشعيلك ريتا سلمدا كان الدركي كلا قايبنتا waxaan warku hayaa in odayaal lacag caaw loo qaybinayo iyo rag biir qaatayaal oo besha cad u dhashay oo la leeyahay shir weynaha uu yambaareeya oo waxa tiraahdaan kursiga laga soo horjeeday ra'iisul wasaaraha wax lamida aniga waa gudoomiyaha gudiga ama gudoomiyaha golaha siyaasadda baalweynta saacad waxaan taageersanahay oo waliba afayeen u ahay shir weynaha uu ka furmagaal muqdisho waxaan ka mid ahay xubnaha qabanqaabinaya beelweynta saacadna shirweynaha hawiye ay qayb ka tahay ku qanacsan tahay haddaan beesha saacadnahay weligeen nagoluma xaban biir qaatayaal weligeen hormuud aan u ahayn halgan kasta kii keligii tanii maxamed siyaad baruurina hormuud aan u ahayn kan maanta maxamed cabdulaahi farmaajo dalka looga saarayo ee qabiil naceebkiisa isir naceebkiisa iyo siyaasad xumadiisa lagu soo afjarayana hormuud baan ka nahay qaadamayno lacag yar dhaafsamayno qadiyadda hawiye ninkii la jooga maxamed cabdulaahi farmaajo waa nin shaqaale u ahay annaga nooma matalo kursi nooma matalo anaa idin cadaynaya wuxuu la joogana waa ognahay haddaad aragteen odayaal magacasa cad sheeganaya iyo rag magacasa cad sheeganaya oo meelaha ka hadlaya waa biiri qaatayaal waa dad shilimaad iska qaatay oo alyoom wax leh raadsanaya siyaasad saacadna ku hadli maayaan dhaqan saacadna kuma hadlayaan mid aqoonyahana kuma hadlayaan waa dad ayagu shaqo tegay oo kistooda la siiyey kuwaasna matelayaan waxaa laga doonayaa beeshu saacad inay sidaa u ogaato inaan lagu qaldin waxa weeye maxamed xuseen rooble haddii uu yahay nin kursiga hawiye ku matela waxba iyo saacad ka daba wareegsana waxaa laga rabaa inuu laba go'aan mid qaato inuu sidii nuur cadde noqdo halyay lagu qoro diiwaanka taariikhda oo matala rasmiga uu sameeyo oo xaqa hawiye ka maqan iyo dulmiga lagu hayo oo labadaba ka dhiidhiyo ama inuu biir qaato cali maxamed geediyo kalaas ka noqdo nin liita ah oo dadkiisa lagu dilo labadaas go'aanaa maxamed xuseen rooble hortaala labadaasi uu qaatay in hawiye kula xisaabtamayaan ee wax leh saacad ma jirto ninkaasi kursiga ku fadhiya kursi saacad maaha waa kursi hawiye awood qaybsiga 4.5 ku matala waa in hawiye matala sidoo maxamed cabdulaahi farmaajo u matalo daarood maxamed cabdulaahi farmaajo labada ma taqaanaa maamul goboleed ee beeshiisa daarood waa iska diideen oo waxay arkeen inuuna siyaasad lahayn inuu yahay nin iska waalan oo laan cuskanaya nin hadba meel isku qaadaya nin isagoo aan tiyaatarka qaranka tigi karin oo fila soomaaliya intuu ka soo baxo tiyaatarka qaranka tigi karin ayay arkeen inuu yahay oo weliba gada ka sheekaynaya oo xuduudaha kenya ka sheekaynaya markay waaladiisii ay arkeen inaysan miirqab ahayn oon wax laga qaba karin oo doctor axmed wax ka qaba karin oo sheekh rusheey wax ka qaba karin ayay uldheer isaga fogeeyeen maxamed xuseen rooblow ama nuur caddaad noqonaysaa oo go'aan baad qaadanaysaa raganimo leh oo waxaad ka naxaysaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga dhibka lagu hayo iyo gumaysiga ay ku jiro ama cali maxamed geediyaa noqonaysaa oo dadkaaga in laayeed ku faraxsanaanaysaa oo kursigaasi aan micnahaba ku fadhin ayaa isaga fadhinaysaa ogowna saacad waxaa kama qaban kara arrintan haddaannaha saacad annagu waxay hawiye qabaanaan qabnaa waxayse hawiye habargidir qabin iyo hiraab qabin annagu ma qabno sidaaba annagu shalay murusada waxaa laga yaabaa dad dhasho oo jufo ka mid la dhahay ra'iisul wasaare haysatiinay murusada bukeen oo ay dhahayeen difaac iyo xasan alkhayre annagu maanta difaac min rooble qof saacada oo rooble difaacayo ma jiro rooble kursiga annaga xaq darro qaadamayno gunnimo qaadamayno biir qaatayaal ma nihin kursiga rooble wuxuu ku matalaa hawiye waxay hawiye ka qabaanana ka qabnaa ma maalintii kursi saacad oo nagu matalo qof ama maxamed xuseen rooble ama qof kale oo saacad ku matalo ayaan ka hadlaynaa howl noo taalla hawshas maaha waa howl hawiye hawiyena dhaqankoodii iyo aqoonyahankoodii iyo siyaasigoodii iyo culimaaudiinkoodii iyo ururada haweenkoodii iyo dhalinyaradoodii xamar bay ku shireen xamar ayay ku shireen
shir weyn oo socda golo dhaqan bay doornayaa golo siyaasadeed waa hawiye matalaad rasmi ah gobolka Banaadir u sameynayaan kaas aan garab taaganahay wali waa idin sheegay lacag aruurin baan ku mashquulsanahay lix bilood mushaarka ciidanka gobolka Banaadir ilaaladiisa iyo xoreyntiisa mushaarkooda lix bilood baan aruurinaa lacag hadda waa haynaa intana dhimana waa helaynaa halgankaasaa socda qofkii hawiyaha uu halgankaa deegaankeennu qof aan degaan lahayn dad lama la xisaabtami karaa hirshabeel nagala qabsay galmudug nagala qabsay Banaadir nagala qabsay dib u xoreyn bay hawiye ku jiraan ninkii hawiye magacaas hawiye ma taqaanaa hwerow dib u xoreynta iyo halganka socda ka soo qayb gal golayaasha dhaqanka iyo siyaasadda ee dhisay ka soo qayb gal maamulka gobolka Banaadir ee dhisay ka soo qayb gal ninkii intaa ka maqan ee nin gabalkiisa dhacay oo bil u dhiman tahay ag fadhiya ee maanta saacad dafka raadinayo oo ku dhammaatay kaas sharaf dhimatay war sharaf dhimatay diiwaankii igu qora wallaahi oo billaahi oo talaaya halgan baa dhacaya wallaahi oo billaahi oo talaaya diyaar garow baa ku jirnaa dhallinyaradii maanta hawiye waa taagan yihiin ama galmudug ha ahaatee ama hirshabeel ha ahaatee ama Banaadir ha ahaatee dib baa loo xoreynaya mushaaraadkii ciidankan diyaarintooda ku mashquulsanna hawlihii kale waa noo dhammaadeen shirkaasina maamul goboleedle Banaadir state of Somalia lagu dhisayaa walaa xasan sheekaanka hadli karin walaa qayraanka hadli karin walaa sheekh shiriifaanka hadli karin walaa cabdiraxmaan cabdishukuuraanka hadli karin walaa farmaajaanka hadli karin maxamed xuseen roblaanka hadli karin qof hawiye ah oo ganacsada ama siyaasiya ama oo isurtaagi kara waxa go'aanka hawiye ah ma jiro ninkiisa magaca saacad sheegta ee meelaha la soo fariisto wax loo soo dhiibo lacag lagu siiyana war biila qaata lagu ogaa waa ku tilmaamaynaa anaga farta ku fiiqayna war waa ninkaasi saacad ma matalay war iska ilaaliyoy kor u qeylina kor sababtu waxay tahay maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaare farmaajo u magacaawday isagoona u shaqeeyaa kursiga ugu fadhiya kursi haweeye weye kursi saacad maaha kursiga ugu fadhiya kursi habargeer ma ahe waa kursi haweeye kursiga ugu fadhiya kursi hiraab ma ahe waa kursi haweeye annagu wixii mulusada lagu haysta geli ma garno shaqadeena maaha waa nin hawiye ah ama cali maxamed geeda ha noqdo ama nuur cadda ha noqdo ewiyow idinka go'aanka iskale hadda waxaa rabtiin sameeyo oo istiraahdi ninkan kursigii awood qaybsiga ku shaqeynaya hadda tiraahdina wiilkiina weye taageera hadda uu diido oo biir qaatay noqdo cali maxamed geedo kara annagu nama qoseeyo nooga dacwo maysaan waxba ka qaban mayno shaqo ku malihin sidaaba siyaasadda ay cadaataa annagu waxaan la jirnaa qofka u danay haysa deegaanka hawiye horumarkiisa qofka matalayaysa dadka hawiye qofka ka damqanaysa in gabdhaha xaamilada ah uur kaliya ay wadooyinka ku dhalaan qofka ka damqanaysa sideetan jirka laga xirta wadada qofka ka damqanaysa in xijaarullaas caana ka yimid iyo fahad yaasiinoon dad degaan lahayn iyo mataqaana qadaji maxamed yiri cid mudsan jirin inay canshuurteena naga qaataan iyo cabdiraxmaan baylo boore ma ka yimid wax ka qaba karin iyo mahdi guuleole marna waa maxaar marna waa isaaq qofka ka damqanaysa dhibkaynagu hayaan ee gobolka Banaadir ku hayaan ee wiilasha laascaane iyo geday cabud waaqlaa keenay wadooyinka taagan qofka ka damqanaysa kaasas ku qabiil nahay kaasaan qadiyad ka midaysannahay saacad kaasay raacsan yihiin qofkaas ka damqaday intaasaan leenahay u saabtumina soo dhowow soo dhowow waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa maalintii xornimadoonka maalintii isbeddelka maantii gobonimadoonka waa liite nin faciisa asaagiisa ninka u sacabtumee u niikiya nin dadkiisa laynaya ninka u niikiya waa liite ninka wax iska dhihi waaya nin arkaya inuu isirnacayb hayo oo isirkaaga nacab ninka wax dhihi waaya waa doqon doqon xisaab iguma jiro maanta oo kale wuxuu wuri sagaal baad ku dhalatay ma sagaashan baad tiisa waxaa kuma dheer dad iyo dunyana kaa badna anaga doqonnimo ku haysaa ninkii nacab waa nacba ninkii jecel waa jeclahay gobolka Banaadir ka talimayo qofaan gobolka u dhalan ka talimayo hadalkaas aad meel ku qoraysiin hirshabeel iyo galmudugna madaxweyne ka noqomayo nimaan aaminsanayn dadkii inuu matalo deegaanka nin fila soomaaliya u qidmeeya oo farmaajiye fahad yaasin u shaqeeya kasii noqomayaan falkeediyo gacantaana ku hayna waan laga shaqaynayaa hadalkaas aniga meel iga qora anaa idin ilo daayar cala sooba waxaa dhacay waxaa la yaabtaan waxa way waa daawateen shalay kongareskii maraykanka oo dad u daadanayaan waxaa xigi doono
waa dalkii awoodu sharci ka dambeeyay iyo awoodu badnaa adduunka ilaahay awood badan shar wixii ka dhacay inay ku arteen hal bil baa dhuman 8 February January baa ka xigta bari waa 8 January ha 8 asudda hal bil soo waxa idiban waxa dhacay ogaan doontaan hawii waxa war weheshii wuxuu ku heshiyay danta guud habargidan waxba qabin abgaalan waxba qabin idkan waxba qabin waxaan la hadlayaa askarta ka laga keenay gudo iyo laascaano iyo cabud waa waxaan leeyahay dhulkan waa dhul hawiye idinkuna wiilasheen iyo walaalaheen baa tihiin weli waanu daraawiishta dhulbahanta waa jecla dhulbahanta waxaan leeyahay hawiye waa tashadeen maalin kasta soo difaacay dhulbahanta waa daare hawiyo waa tashadeen kii la soo hadlay wiil dhulbahantaha oo xamar qoray ku heystu uu ka hadlaya nin darwiisha awoogii calankan soomaalida gobonimada u dagaalay inay gacan hawiyo ku baxaan ma ogolin wiilashiina maanta tiyaan soo istaana wata maryaxaanna waxaan leeyahay farmaajo maryaxaan harka ka saaray maxamed siyaad barre hore harka uga saaray meesha maryaxaan haddana farmaaja dhex harka ka saaraya waxa uu farmaajo samaynayay waa godo maryaxaan loo duugaya wiilashiina ka heesta si nabada hadda berito meelaha la taagay dadkiiga wax la waxyeelay dhibaa la ii geystay waxaa soo haray wiilasha hawiye elelaya xuduudda kenya lagu guraya war waxaan leeyahy hooyada usoo laabo shirweynaha hawiye ee muuse ka socdan waxaan leeyahay isla xisaabta kii ugu dambeeyey waxa weeye qodob muhiim ah kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo 14 jir iyo 15 jir oo beesha hawiye u dhashay ayay Fahad Yaasiin iyo farmaajo kaxeeyeen oo eritrea ku shubeen kanu dagaalka Ethiopia lagu shubay nolol iyo geeri lama hayo guri kasta maanta oo himba ka socota waa in lagu xisaabtamaa qalin bal qaayim ha abdullah farmaajo waa inuusan garoonkii Fahad ka dhoofin iyadoo loo maxkamadeyn caruurtii laga maqneyd oo la keenin iyo dhibka geysteen daari cali socda leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso sacad waa governo waana governo sacad ninkii ugu horreeya sacda ninkii xorriyadda soomaaliya keenay waa cabdullaahi ismaaxil maxamuud baa la yidhaahda ninkii orada ama qaramada midoobay ka qudbeeyay buu ahaa taariikh facweyn bay leeyihiin reerka ka dhashay ma ahan biiriqaatayaal ma noqon karaan sacad sacad waa dowlo sacad waa qaran sidiisaba saa u ogaada wabilaahi towfiiq.